aad iyo aad baan ugu xumahay ninka la yidhaahda axmed madoobe wuxuu u shaqeeyaa haddaad moodeen midabka soomaali as uu u egyahay kenya u shaqeeyaa shalay etoobiya uu shaqaynayay tigreey uu shaqaynayay weliba tigreey maanta meeshii waa ka baxday wuxuu u shaqeeya hooyaa maanta uhuru kenyatta iyo baddii madaxweyne xasan sheekh oo adiga aad dacwadeeda badda aad geysay ayuu difaaco hooyaa uu rabaa kenya inuu gacan ku siiyo waxayna waxa usha soomaaliya ay kenya ku garaacaysa ay rabtaa axmedooba inay ka dhigto idinka marka ma ushii baa taageeraysiin usha kenya haddaad kenya taageeraysaan si bareer u taageer alaa badda geeyay dacwadeeda qalad inaad ku geysay qiro saxaafadda isiigu yeer haddii kale kenya hanoo lagu qabaninaha oo axmed madooba inaynu ugu garaacda rabtee kale leexda madaxweyneyaalka aynay sharafta lahay qiimaha badnaayaatiin kalleexda shirki jaraa'idood qabanaysiin soomaaliya waa idiin fiirsanaysaa ma axmed madoobaad doorasho ka helaysaa xisbiyaalaad madax u tihiin waa axmed oo qof ah iyo shacabka soomaaliyeed oo jubba degan kumaado aad la codka rabtaa adiga waxaad codka rabtaa shacab haddaadna cod rabin berina aadna raalli ku noqon doonin doorashada axmedooba uu sameeyo kale haddii farmaajo i kayra ay sameeyaan aadna raalli ku noqon doonin anigu hashi maankayga gadday masaar baa ilaqday iga taaganta waa garan la ahay runtii waxay dhaheen dagaalka sheekh shariif wuxuu yidhi dagaalka wuxuu kasoo bilowday guddoomiye jawaari uu kasoo bilowday uu yidhi riditaankiisa war guddoomiye jawaari xildhibaanaad doortay xildhibaanadii doortay aana xilka ka qaaday anaa ka mid ahay dadka xilka ka qaaday afar biloodaa mooshinkiisa dhabarka uu ii saaraa guddoon kalaan dooranay ha aflagaadaynina guddoonkii kaloo aan dooranay ha caayninaha ha aflagaadayninaha madaxda ayna aad tihiin madaxdii dalka soo martay aad tihiin baarlamaanka nuxurkaas ka dhintay jawaari gadaashiisaad leedihiin macnaha guddoomiye muudey iyo guddoomiye mursul iyo dadkaas oo dhan waxba kama jiraan waay macnaaga yaan loo gefi madaxda idinkaba ladiima gefi jirin ha u gefina ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa hadalkayga dowladdan maanta jirtaa ma diyaar uma aha in dowlado muxuu ahay dowlado goboleedyo dad shasheeya gadaal ay ka kaabaayiin inay dib dabbo ay lagu qabatayso oo ay dimindaabi ugu samayso dowlad soomaaliyeed qayrana wuu iska baxaa farmaajana wuu iska baxayaa mas-uuliyiinta kaloo imaanaysa waxay rabaan juhdiga maanta la geliyay inay beri dowladdeenna ay ku raaxaysato halka sheeyo aan kusoo gabagabaynayo waxa weeye waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad kenya ku laaban rabtiin oo aad muxuu ahay tahriib inay soo gashiin aad rabtiin oo helikobteradii kenya ciidankii muxuu ahaa kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin walaalayaalow mas-uuliyiin qaran baad tihiin sharafta dalkaad qayb ka leedihiin tahriib ha gelina sharci darana ha u gelinaha tahriib ha u gelinaha sharci dara tahriib inaad kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahay dowladdayna eelaboorka noo diid diyaaraddii qaadan lahayd noola diida eelikobter nagu qaada inaad tiraahdiin sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysa arrintaasaad damacsantihiinaan maqalnay taageerayaashiinaana kasoo xiganay xildhibaanada oo muxuu ahay xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xignay walaalayaalow ha samaynna ha samaynna hataas aniga gacantiinaan lee walaalkiinaan nahay walaalkiinaan nahay anigu gacantiinaan lee sharaftiinaan jeclahay ha samaynna hataa axmed madooba waa lasoo qabanayaa dhiiggiisa rashiid dhure iyo dhiiggii suldaankii jareer weyne iyo ninka hadda oo meydka ay ugu tageen oo isbedeldoonka ahay isbitaalkan jiifo waa loo maxkamadaynaa waa hubaa my dream riyadeydu waa maalin un in loo maxkamadeeyo walyaalaha baan idin ku dhaarshay niman madaxweyneyaal ahaa shala haddana madaxweyneyaal rabo oo yay ka rabaan yay ka rabaan shacabka soomaaliyeed bay ka rabaan shacabka ay ka rabeen waxay leeyihiin waa u dabaaldegaynaa waa la dulmay shala la dulmay mar labaad baa la dulmay haddana in la dulmo waxba kama qaano in axmed la dabaaldegaan sena loo celin karaa annaga awoodan ku celi dhammaan baa layini haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalaha iyo haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn wax intaas ka badan baanu samayn lahayn waxaanu u sheegaynaa dadka soomaaliyeed siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka
وعدالت فلو هو عدالت فلو هدرت بحال ردتك هدي له دول ماي ولا دول ماي ومرك له له دول ماي ماي هذا مية لني إنه يرهدان مرك الدين ده إنه يرهدان وكل يرين هدنا عد بيربان والعد كيا لا جربا شعب الصومالي يطلع جربا ما قادر إن أنا ما أقولين هدي له دي ده كاسو الغوط بره هيو أنا جا الدين ده الغوط أنتو أنا جا كهلا إنه مال والبر أنا جا وشتاقين إلهي إذا كهدي الغوط أنا بريمت كبلا كبلا رميت كم بس باين دونا إن أتكسو قبل كشام بارمنا وحن سووا يرينا وحلا لو حميدية حتى تي في عشا أشنو بيجا بان ويرينا ما أقولين ده كيا الغوط أنتو ما أقولين ده جانا ده الغوط أنتو dad ka iyaga baac ma aha dalkaygana baac ma aha sax dalkaygu baac ma aha dadkiisuna badeeca ma aha badeeca ma aha hadii wax kale in loo hadlay u hadl waayeen anaga u hadlayno hadii rabaan in la is ilaaqtaan madaxweynaha iyo prime minister joogo that is the case hay straasadeen yaa wasu dhageysanayna meel fagaar hal isugu yibaado ki sax ah